kusoo dhawaada warka habeenimo macallin sidii fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaru kan beelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo ahada khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah khilaaf culus oo ka dhex qarxay qoorqoor iyo saraakiisha beesha ceer isla markaasina ugu sarreeya awood ahaan ciidamada maamulka galmudug ayaa iminka xaaladooda laga soo dayrinayaa waxaa soo ifbaxaya khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee kasoo jeeda magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel ee gobolka galgaduud isla markaasina ah saraakiisha ugu awoodda badan halkaasi khilaafkani ayaa salka ku haya gaadiidka iyo hubkii ahlusunna waljamaaca oo mar kale ku laabtay gacanta jeneraal mascuud maxamed warsame oo horay u ahaa taliyihii ciidamada ahlusunna waljamaaca ee markii dambe ay la wareegtay dowladda federaalka soomaaliya hubkani iyo gaadiidkani khilaafka dhaliya waa kii u dambeeyey ee lagala wareegay hoggaanka ururka ahlusunna waljamaaca oo si awood lahay hubka dhigis loogu sameeyey kadib markii lagu weeraray xaruntii ay ka deganaayeen magaalada dhuusamareeb ee inji gaadiidkan oo gaaraya shan cabdibile iyo qoryo u badan dhashiikayaal iyo b k m ayaa markii lagala wareegay ahlusunna waxaa lagu xareeyey madaxtooyada galmudug ee dhuusamareeb oo uu degan yahay madaxweyne qoorqoor najiib xirsi dhoore oo ah taliyaha ciidamada madaxtooyada galmudug ayaa gaadiidka iyo hubka ahlusunna ee ku xaraysnaa madaxtooyada waxa uu ku wareejiyey jeneraal mascuud intii uu madaxweyne qoorqoor ku maqnaa magaalada muqdisho isla markaasina waqtiyadii u dambeysay uu ku mashquulsanaay muqdisho shirkii ka socday halkaasi intaasi kadib waxaa qarxay khilaaf culus oo soo kale dhex galay taliyaha ciidanka madaxtooyada galmudug najiib xirsi dhoore iyo madaxweyne qoorqoor wuxuuna qoorqoor aad uga xumaaday in hubkaasi uu galay gacanta janankii hoggaamin jiray ciidamadii ahlusunna waljamaaca haatana ah taliyaha guutada shan iyo tobanaad qaybta kow iyo labaatanaad ee militariga soomaaliya mascuud maxamed warsame najiib xirsi dhoore ayaa shalay iska casilay xilkii taliyaha ciidamada gaarka ahi ee madaxtooyada galmudug wuxuuna madaxweyne qoorqoor si kumeel gaar ahi xilkaasi ugu magacaabay maxamed ganyac oo ah taliyihii nisa ee degmada gurceel waxaa jira is-xulufaysi aad u culus oo ay samaysteen saraakiisha beesha ceer ee kala ah jeneraal mascuud maxamed warsame oo ah taliyaha guutada shan iyo tobanaad qaybta labaatan iyo koowaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo gaanshaalla dhexe cabdulaahi cabdi raage oo ah taliyaha qaybta nisa ee gobolka galgaduud najiib xirsi dhoore oo ah taliyaha madaxtooyada galmudug iyo saraakiil kale oo aad u fara badan kuwaasi oo dhammaantood si toos ahi u hoos taga qaybta ciidanka ee dowladda federaalka soomaaliya hubkii iyo gaadiidkii ahlusunna ee laga bixiyey madaxtooyada galmudug ayaa la geeyey magaalada gurceel oo saraakiishaani awood buuxda ay ku leeyihiin halkaasi horey waxaa deegaanka ugu taagnaa khilaaf u dhexeeya saraakiishaani iyo wasiirka amniga galmudug axmed macalin faqi oo haatan dantu biday aas-aasidda ciidan daraawiish ahi oo ay yeelato galmudug madaxweyne qoorqoor ayaa galabta ka baxay dhuusamareeb isagoo gaaray magaalada cadaado ee gobolka galgaduud halkaasi uu ka jeediyey khudbad u badneyd ka mahadcelinta soo dhoweyntiisa madaxweyne qoorqoor oo qaybta u dambeysay hadalkiisa laga dhadhansanayay culayska uu ku hayo khilaafkaasi ayaa yidhi wixii xumaan wada oo nabadda wanaagga iyo guusha aan gaarnay raalli ka ahayn xoogna waan isaga qabanaynaa xeelna waan isaga qabanaynaa ayuu yidhi waa berigii hore ee saakay ayaa kontan askari oo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee harmacad waxaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb kuwaasi oo diyaarad looga soo qaaday magaalada muqdisho madaxweyne qoorqoor ayaa waxaa la sheegay in dowladda dhexe uu ka dalbaday ilaa laba boqol oo askari kadib markii uu dareemay culayska ka soo wajahay saraakiishaasi jabsaday waxaana si hordhac ahi saakay loogu diray konton askari sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada galmudug si kastaba ha ahaatee madaxweyne qoorqoor ayaa iminka nafta u yaabay maadaama saraakiil awood badan lahi ay ka jabsadeen isla markaasina dhanka ay gurceel ay kasoo jeesteen xaaladu ma sahlana dhinaca kale axmed madoobe oo hal mid soo jeediyey kadib go'aankii ay gaareen baarlamaanka madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa soo dhoweeyey ansixintii heshiiska doorashooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka ay maanta meel mariyeen waxaa madaxweynaha uu sheegay inay tani dhabbaha u xaarayso in lasii dardargeliyo shaqooyinka dhiman iyadoo laga faa'iidaysanayo waayo aragnimada uu dalkeena uu leeyahay qabashada doorashooyinka heer federaal afartii sanaba mar ayuu yidhi waxaan rumaysanahay in ay maanta labada aqal ee baarlamaanka gaareen go'aan taariikhi ah oo fursad inoo siinaya in aan sii anba qaadno waxyaabaha dhiman si doorashadu ay ugu dhacdo jawi nabdoon
oo lagu qanacsan yahay taas oo ah arrinta soo socotay sanadihii lasoo dhaafay ee dib u dhiska dowladnimadeena, ayuu yidhi Axmed Madobe. Axmed Madobe ayaa sidoo kale soo jeediyey wada shaqayn buuxda iyo dadaal hagar la'aan ahay oo dhammaan dhinacyadu ay u dhan yihiin si loo wajaho mustaqbalka iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Doorashada ayaa waxaa wada maamuli doona guddi ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana muhiim ahi inay wada shaqeeyaan si guul loo gaaro xilli laga cabsi qabo in loolanka labada dhinac uu saameeyo. Waxa uu ugu dambeyntii u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya go'aanka taariikhiga ahaa ee ay maanta gaareen, taas oo muujinaysay, buu yidhi, sida ay uga go'an tahay in laga dabeeyo rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay. xog xasaasiya xildhibaanada labada aqal oo meel mariya heshiiska doorashada dalka 2020-2021, isla markaasina maamul goboleedyada ayaa sidii ay doonayeen u dhacay maadaama doorashada dan la aaday, isla markaasina wararka qaar ayaa sheegaya in ay tahay dabka madaxweyne Farmaajo doorashada dadban uusan ku soo laaban doonin. Madaxweyne Farmaajo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa ansixiyey heshiiska doorashada oo ay magaalada Muqdisho ku gaareen dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Fadhiga waxaa soo xadiray 255 xildhibaan oo ay 40 ka mid ahay ay ahaayeen sanatarada ka socda aqalka sare, waxaana lagu ansixiyey codad sare ama gacantaag. Professor Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari oo horey guddoonka golaha shacabka usoo noqday ayaa dabay heshiis maqankaas oo ah guddiga xalinta khilaafaadka haddii dood ay ka timaado kuraasta, wuxuuna sheegay in la ogaado cidda leh go'aanka ugu dambeysa haddii muran ka dhasho kuraasta. Codayntii la qaaday waxay u dhacday sidii la filayay. 251 xildhibaan ayaa ansixiyey oo ogolaaday heshiiska doorashada, laba xildhibaan ayaa diiday, halka hal xildhibaano uu ka aamusay. Labada xildhibaan waxaa ka mid ah Abwaan Cabdi Shiriic Ciyaar Jecel, islamarkaasina dadkii kasoo horjeestay ayuu ka mid ahaa. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay in heshiiska dhowaan lagu gaaray Muqdisho uu yahay mid ansax ah, islamarkaasina ay madaxweynaha dib ugu celin doonaan iyagoo raacin doona lifaaq. Si kastaba ha ahaatee, doorashada ayaa waxa ay ku dhici doontaa doorasho dadban, islamarkaasina waxaa halkaasi ka cad in madaxweyne Farmaajo Filla Soomaaliya loogu guuleystay heshiiskaasi. Hase ahaatee, markii ay timaado doorashada ayaa qof kasta wuxuu adeegsan doonaa xildhibaan, islamarkaasina musuq maasuq siduu ugu soo bixi lahay. Madaxweynaha soo baxaya ayaa ah in uu qarashaad badan siiyo xildhibaanada si uu cod ugu helo, isla markaasina halkaasi uu ku guuleysto. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filaynin inuu dib ugu soo laabto maadaama ay sheekada gaartay xildhibaan ayaa codaynaya. dhinaca kale, qoorqoor oo safar degdeg ah ugu baxay dhul samareeb ujeedka isbeddelka kusoo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa oo safar dhinaca dhulka ahi kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa marka hore sida uu qorshuhu yahay tagaya Cadaado, waxaana halkaasi ka socda diyaar garow ku aadan soo dhaweyntiisa. Ujeedka madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu yahay mid la xiriira dhismaha golaha cusub ee deegaanka magaalada Cadaado, wuxuuna halkaasi kulamo kala duwan kula qaadan doonaa maamulka magaalada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale, madaxweyne Qoorqoor iyo wafdiga la socday ayaa Cadaado kaga sii gudbi doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo sidoo kale halkaasi u tagaya dhismaha golaha deegaanka iyo soo xiridda tababarada u socda laba urur oo ka mid ahay daraaweyshta Galmudug. Ammaanka guud ee magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa si weyn loo adkeeyey, isla markaasina waxaa sugidda amniga iska kaashanaya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug. dhinaca kale, nin weerar hoobiyaal ahay ka fulin rabay magaalada Muqdisho oo la qabtay isagoo gacanta ku haya isla markaasina falkaasi ku guda jiro laamaha amniga ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay Maxamed Xasan Cali oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaabkaasi oo doonayay inuu hoobiyaal ku tuuro degmada Dayniile. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in shaqhsigaasi lagu qabtay degmada Dayniile, isla markaasina dhowaan cadaaladda la horkeeni doono. Laamaha amniga degmada Dayniile ayaa qabtay dhagarqabe Maxamed Xasan Cali oo ka mid ahay kooxda Al-Shabaabkaas oo rabay inuu hoobiyaal ka tuuro degmada Dayniile, ayuu yidhi guddoomiye Tuulax. Waxa uu intaasi ku sii daray, waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa ciidamada amniga oo heegan buuxa ugu jira sidii ay shacabka gobolka Banaadir uga badbaadin lahaayeen dhagarta cadowga.
wararka ayaa sheegaya in ninkani oo hoobiyaal ku tuuri rabay garoonka Stadium Muqdisho oo shalay galab ciyaar ay ka socotay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ayaa dib loo furay 2 bil ka hor kadib markii dib u dhisid xoogdan lagu sameeyey. Bilihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada iyo xarunta Xalane, waxaa ku dhacayay hoobiyaal laga soo tuuray xaafado ka mid ahay magaalada Muqdisho.